أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند أعلن سيدة ميديا وين سلامي سلامتي سلام كنقو سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وبالله وطالله ما بغاد لكرب هوي الصوماليات بانا هاي وحات راهن مقعيني ايو وحو مقعمهين ماهن مادام أن كسوها الله فرندي سنواهي حلنا وعامهي ماهن هو يأرض قربة داسي دل كاسكوها بوضان هاي هو يدباتي سنباهي همين إيو مالين دل كيدي دات كيد لدباتينا يو هردي هو يأنا أنا أقوم وحل كام حرمين أنك سوچي دي الله بقضب قضب وقضب آن هو يأكلها الله يو قوبابين آه وهذا الكيكي ودن بيا آه قضبنا وقضب مشرحين تا يا هدي وحيانا فرماجي فهد ياسنا كاكعيان دالكنا كاقبطان هدي سو حلو اسكو هين هاي سديبان رقوا هاي سديبان والا كلاعت كاداي فرماج واعد ديستي فرماج اللي باقو دبو تاقيني هاي يعني قري عارد ديس اللي كاكعيو ينان دورو شكوش وشاه وعد او بريرا وعد ديستي وقفكي بيسنا اللي رقوا دا هذا الواد ماضي كرسي ياسين فريت ومبريا قدقة واركتين ninkii gudiga waday waaragtay inuu hamin horay farmaajo faad yasin u yimid lacagtiis waa toobtay kursiga ma laga qaaday doorashada gadaal ma loo celinayo oo yaacni wixii dhaco qaladaada lama saxayo roob la rali uga yahay yasugisiin marka ilaahay weena ka soo koow yasugisiin dalkan iyo dadkan madaxdi hore soo martay iyo nimanka raba saacadda haminaayo kursi inay qabtaan nimatalaya magaca leh yasugisiin وليله انتا كعب ستين ورسولك كعب ستين فرماجة قري فطدك قليه يفهد ياسين نوشانا كوقبتي يسين لغفكان دادك وارد مايين دالك وارد مايين هير وحي مراين هاد مكيان انتي وحي لغا قبت اللوايو هير لعكتين بهاد سعدان اولا نعنشورتين اللي ينقون الدلاي اللي ينقون اللوشاي لغانا درقي هادنا وحابا لكينا مكيان دي لين دابيع لها فيق lacagta heesitiin oo dhan balan gala wareeg laha wariya suugisiin wariya suugisiin wariya ee maqan wariya dalka u maqan wariya suugna isku haleena wariya dhan musharaxiinta masana nafi nolola laba oo kala jabteen aliid maxay tahay nolola loo kala jabay dadna leey farmaajo uu kaadin dalkii oo dagaalka iyo dhiiga celinisin maxay tahay hari iyo habeen hortiin wiilisha ubaxyada yar yar ay gabdhihiin ku dhameeyay maxay tahay wax kale in dhiban suugisiin masaxariirtan uu in galay farmaajo ka badan suugisiin war hal mar ka badan lama dhimanayo war ciidda in heelinaysa war xaqinka iyo dhulka yaa dhamaada xaqinka dhamaada war ilaahay ka cabsada war hal mar hadaa qaadin waa la ciil cunay war saqiir iyo kabiir guri aan laga ooyin oo baroorta uulin waa dhif iyo qaliil xamar guri aan laga ooyin oo dadkoodii iyo aan la dhammayn hooyo aabe gabar wiil aan laga dilin male war dadka furuuhii ka wada cunaayaan war idinka in fiirsanayna war bilaaba war naga daay kala jabka war ninka liidin saaxaddan ayuu xabad dhicin war ninkan wallaahi uu bixin waa dhaartay labo ku darasho xooga ku darasho saaxaddan qasab xooga adinkiyaaba ugu daraayaba yuu ka tagayaa marka adinkiyaa nin kala jabshay roob la waakana shaatigu gasho loo farmaajo u tulaya qorqor waa kan to dalkii ka soo cararay waa kan saacadda in kala jibinayo wadahay musharaxiinta ana siraaya weed ma aqliga laadi mudooda laadihin war anagu hooyooyin oo in ka maqan dalka dibadeed joognaaba saxariirta iyo waxa ka socda xamar calool xumo habeenkii ooyna maxay ta saxariirta la leeyahay walin kala jibin meel ma yarbaatin saqiira war wallahi da qorqor la kulantiin oo roobli la kulantiin wallahi waa niga niid jabnay oo ima rabno oo musharaxiina san iska bedela nimanka caada qaatooyinka hal nin nooma iman kartiin dhe inta farmaajo la socoto kabaha u qaadada joojiya war ilaahay ka cabsada war rasuulka ka cabsada war waa matalnaa war waana matashiin war odayaasha lalehay saacadda makiinada loo keensado 80 jiryada war 80 ninka jira biixi intuu ingiriiska ka tagu qori noo qaatana baabiiyo maxay ta odayga farmaajo u gurguurinaya habeenka madow waa hawiye ilaahay waxaan ka baryo inta hawiyo odayaasha oo farmaajo u gurgurta oo lacagta ka qaato inuu ilaahay dhuunta dig yiraaho dig inuu ilaahay yiraaho filada markay galaan inuu ilaahay filada ku dhajiyo dalkoodii dadkoodii gadanayo oo dhiigga ka waran oo dadkoodii lagu hordilaa ilmahooda yaryaraa
ورسالات جابر كوكوستا ورنو بوهي لي فرماتش والله وبالله طلع مركو حسلو وصلك كله وأفر سنوك بعد وكدر صدو والله وبالله طلع وين بابينايا قرقو السودين وروبل السودين ورهي داقلق الكي جيستين ورولالينا اللي نقول دلايا ورلعقا دتكين وكقاضتين نصب نغضا قاضتين وحيطا نصب بنوبتينا مولانا مركو راضا نصب اهينينا با لما هيدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. CSM على سيدة ميديا نمبر 1 وان اذن سلامي سيدة الانتهين ادي اد اياني سلامي على سيدة ميديا سيدة الانتهين برشيدان لغيست سيدة وكر اهلان وسلامي وحان هل كان لابقض بنا كجيدية الربا هدو الهي رادو مد اه اوضاق مدلود انا كهالو مدنا اه روبل رفات انا كهالو دورشة على سيد ميدي ورد اغوران واني سلامي سيدا هر اغوشيغي هدين ان ارميهي قسي قدق قلو ورد سومالوين رنت اسكو ما شيكتو سومالوين رنت اسكو ما شيكتو روبل انو ديل ودو وينو موقتا مشرحين تن ان عيار ودان وينو موقدان مرك الشعب كو حد باتيسن وشعب غار اهان شعب كم الدلود واحد باتيسن غار اهان شعب كم الدلود اوضا محمد وحال ليجر من الدلود اوضا قلير اوضا محمد الليجري كواس وكوا دباتيسن قولد مشرحين تدان اسو جيستو وحد مودا ان ليري زود كي دركا حيسية اد مودا ان ليري زود كي دركا حيسية ان ليري اد مودا با ما لو البويسو لبستان ويسو فريستان وح اي قبتان ملاحان وان عبارينا وان كدعان واكيال وان عبارينا واكدعان واكيال قفال كسينينا ليره دا نينا تقانو في لده كوفا ليو نينو كينسادات اكتا روب ليره دو إن مشرحين تدهن وان عبارين وان كسوهر جينا وحان واركا إني سوغيان غيرد والا ودا سوغيان لاك إني سوغيان ديار ده لكين إن كوركو لغا قرحيو إني سوغيان ادمو دابا إي أمركا بدي مشهد بسوغيان بكوس هورو سعد ملحان روبلا كوسو هار وح او دورشا ودا ملحان روبلا رفات وح او دورشا ودا ملحان قفك كسوغيان او دورشا كينان وا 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 على عشر تين كسو بحضي وحان دي لها مشارحين تا دورشة هالسوغينينا ملاي بنان مي مادو مقالنات كينتو فرماجو بنان مي مادو مارا كيني مار إنه كان اتكو تشتا دورشة هالكاسا اقو بيح لها وحاكو سوهاري اوضو محمد المهور للا اوضو مدلوت المهور للا كو سوهاري أول مدلود وحال لغا هايا تاريخ ديسا لابا شي كما سيحانين أل لغا هايا لابا شي كما سيحانين أيا لغا هايا مدكو أوي تهي كاد أنا ويس كما سيحان وار لغا هايا عبسين كما سيحان وار لغا هايا إنان بقو وعبسين درتيس أجيفتاني لغا ما يا وار لغا هايا وحالي رسوابت كاذا انو شيكتر انو شيك افكا اذا يسيحانا يسمي جرتي داد واحا جرا ليرك او ويري داد واحا جرو كاذا بناك جيكر هابيك واتي سو مالدو رمي و بناي مي غالو دادقنا مغالمو بجرين با حالي غاس مارك كاذا بناك ابوحو كما بقو ويري كما بقو بناك انا ابوح ما توحي مري مارك دوريد ديسا انا سميتك ميل اي مرسيان لا ايهين دادكو كسو جيداني عدوغو هاوين ساق داحل او بحو بناك كسو حاجودو سو لا بجري عبسين اولي اسكو ما سيحانين سفي عانو سي حاجري ما انت مركز دوريد دي سوحي مري اني غرح كبقان ان هوبي اي كبقان ان امشي كبقان ان هابين كي اسو عكرين ومال اميت كمرسيان لا ايهين مركز تاسوا نصيب درو نصيب در أسوه يتوى مدلوت نصيب در أسوه يتوى
odaga muddood waxa laga hayaa oo kala baahayna kuma seexan mahay ilaahay ku dhaliba u jeedaan baahi kuma seexanin cabsina kuma seexanin asigoo xaajo rabaabay kale inuu soo xaajoodo duurka aadan rabare kama baqin maanta muddood wuxuu leeyahay inuu meelo meedka marsiiyo meelo si fiican u seexdo dadkiisu waa kuwa suudka hayeysiyahayo qaarkood suudka hayeysiyahay meeshaas taagan ruuxaan dhihi lahaa kakaca musharaxiinta kakaca soomaalida idinkeena sugaysaa ninkaas maaraa soo saarto waanwaan soo ma saarto kudheen kudheen soo ma saarto ballanqaad soo ma saarto bal waxaa dhihi lahaa laisku tashto intaasaan ugu baxay labadaas kelmad tan doorashada iyo tan odaga muddulood oo maanta duriyadiisa inaysan midka meel marsiyaan laayihiin habeenkale cabsi ku seexdaan baahi ku seexdaan ilaahay ma badin baahi ilaahay ma badin cabsi ayagaa isbadiyey ayagaa isbaday ayagaa isbaday aadaan isalaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calan sida media waa idiin salaamay salaanta 119 afarta qur-aanka cadabdiisa idinku salaamay waxa waaye hooyo soomaaliyeed oo la yidhaha faadumo maxamed sheekh waxaa meeshaan rabaa in aan kala hadlo saddex maado inaan meeshaan ka sheego saddexaas maado oo kamid ah awal waa sheekh shariif taaniyan waa cabdiraxmaan cabdishakuur ma fahamtiin sheekh shariif waxaan leeyahay nin dhan oo maanta xamar xureeyey ee la wada og yahay ee shiiqa ayaa tahay shalane farmaajo adaa keenay haddaa keentay abaalkaaga wuxuu ka dhigayna waad aragtay adoo kismaayo u socota ayuu in askarkaa adeejiyaa diyaarad qoorqoor lagaaga soo tuuray adoo beledweyne u socdo oo kaalmo u socoto oo dadkaaga u halgamaayo ayaa muxuu ahaay diyaarad in kuu qaraxdo laguu qasbay taadiyaana gelin waxaan maanta oga daba orodo oo u tiraaho muxuu ahaay rajaan ka leenahay bal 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 aad u leedahay aa ilaa hadda la yaabanahay nin siyaasiyana waa tahay nin shiiqna waa tahay naftaada ninka kuu imaado in layska daafuco diintaa dhigayso naftaada ninka kugu yimaado in layska daafuco diintaa dhigayso sheekh shariifow waxaad maanta rajo ka jirayso yaa fahad yaasiin iyo muxuu ahaaye farmaajo rajadaa maanta ka doonayso ee aad leedahay bal ha loo kaadiyo micnahaas ilaa hadda waa fahmin la ahay waasniila fahamsiiyey annagu horta waxaa meel noo taalo hawiye wax ma fahmo laakiin waa la fahamsiiyaa hawiye wax ma fahmo laakiin waa la fahamsiiyaa war heedahay maxaa idin qaaday waxaa idin qaaday maxay tahay siyaasiyiintiina waxaa dadka qaada mase maba lihiinba annagu siyaasiyiin maba lihiin miya war idinkoo laba meel u kala jabteen dad dagaal aan qaadno dadna dhahay dagaal ma qaadaya oo ka mid tihiin oo laba qeyb u kala jabteen war maxaa war hunguriga waa la helaa waa la waayaa idinkoo 12 nin oo ragga oo hawiyaa ah hal madaxweyne wada jiriyaysiin dadku waa idila yaabeen war hala xishoodo wala hala xishoodo wala hala xishoodo hal nin aa u talan sushaadaa weyseen oo aamintiin ayaad weyseen hala wada xishoodo kursigu waa hal 12 nin maahan may fahamteen halka kursina hal qofaa lagu toofiiqaa aa layidhaha war annagaa gacan kugu siinayna ninyow gal xasan sheekh iyo sheekh shariifo horta idinka inaa madaxtinimo dambe aad jiriseen maba ahanba dadka inaa la talisiinaa leedihiin bas inta idinka dambeysa oo hawiyaa ma kursiga u riixa oo saara ma fahamteen sheekh shariif horta taasaan leeyahay madowga murshaxiintana waxaan leeyahay talada yaa niila siin ee tashada idinka ya ninkan mowqafka istaaga mowqafka hal mowqafka istaaga hal mowqafka istaaga ayaa niigala leeyahay fahad yaasiin iyo farmaajo ayaa biriga ruuxiina inay gooyaan rabaan idigoo intaa la eg intaas la eg ee ruuxiina inay gooyaan ay rabaan waryaa nimayahow niman waaweynaa tihiin oo sheekh iyo shariif lehe war isku xishooda war isku xishooda ma fahmt adduunyada muxuu ahaay markay qofta kaa rabta qalin iyo waraaqad
أي كذا كل سنة أي واحد كذا مقلس أي أقلن كي ورقد للدونا بيرق قرية تاعن تاعي هوي وكك عمش هراب وكك عمشة مد اللود وكك عمشة سو مالويني كك عمشة تاتك حمر كنالا وكع وحلا دمان ودلن يردين واردذين ومحوها رجيني وحائذين لاي هاي هلا كعو هلا كعو آه دين النبي محمد وحيشيقي سننك النفط هذا كو إما دين أدافع روح الله كأقبحي مركة وحين بشيقها والأقل هلا يشو يوم أنا والبابا أقل إيسان ليها أيانا كسعوني وحن مالا كمقلاي لابا فرضا نيلة تاقي ونيلة يري هل موقف متين ما سوا إذكا قبحنا شركة وروحها سو كالوالا قد انتا ورهوية وحا سو كالوالا قد انتا هكا دنتا كره نيلة هاد لهوسا نيقول روح نيقول شيقة نعساتي ونيلي وحكس ونيلي يري قرد التاسي ميش سيوغيري تن عبد الرحمن عبد الشكورة عبد الرحمن وحاتا هاي هليي تلواي هليي تلواي محمعون كران سيدة ديارة ده حال كود اوكيني لهيضي سفارة ده توركيغا اياد اباري حالا ده هودة بنانكا كين هكا فريسانين سيدة اد هاد ده حال كود او جرتو حالا ده كين واد ده دين ويلي واد ده دي واد ده دي ديارة ده مدوين شركة لكين مركو سكيري شيغان اي اللغار ربي ان اتراهين ان اتراهو بار سفارة ده ودن كي كتال اده اسكالي عبد الرحمن اده اسكالي وأتجي إنه سفير كحنك أتجي عدل هذا إيج جاهل بحي وين لبذا إن أسيق الضمين تلقوك أنا على بطة عبد الشكور وركي هدو أدو كسيو جار أمد وجارة جرت أو كوشي جيسو عبد الشكور عبد الرحمن عبد الشكور أو ديار هذا سحل كود بنانك صادق بنانك صادق ديار هذا محو هاي إن وحلو قل ما تقال لمو هاي إيش قال الشباب لقول ما تقال لمو هاي dadka lagu la dagaalamay waa hawiye ha dadka lagu la dagaalamay waa hawiye ogow bay fahantay aniga taas aan hadalkayga oga baxay abdirahmaan abdi shakur waxaan ka raba sida diyaaradaha u daba gashay ila cadeentooda banaanka soo dhigto sidaas u daba galahay safaaradan qofka cili karta male maxaa nin wadani ah tahay waa murada ka yeelan karta qofku jooj ku ag joogi karta male ee safiirka xunka la hadal urdigan birigi ina aniga nala laayo haduu diyaarada u soo iibiyo u keeno in farmaajana daasiga xaaladiisu ay xaalta ila la xisaabtamo waa inda la xisaabtamo nin inuu ku lagu dilo quraba nin la xisaabtamo waa waxaan doonaynaa in aan la xisaabtantiin mid kale sheekada waa lama iyo la asho هويو شاكد والله ما يلا أشو ها والله ما يلا أشو وحن سوينا الوسارة أساء نفتي سعرير وكجرة الوسارة نفتي سعرير وكجرة وروح إذين ما صاودة وحو إذين صاودة مالي شاكدا فهد إيا فرماجا هستي صو أفجر صو أفجر إلهي إن كعب ستين تتكا صو أفجر مدى كالة إذا ماذا اللي كينا يوين لتريا أنو قرر ألي هانتي إذا waxa idin kale yahay ciidan la soo bahdilay ee gaajo loo dilay ee toobar ku dhintay ee isagood la qaaday ee muxuu ah Itoobiya ku soo dhinteen aniga raali ahaantayda biriga farmaajo inay u dagaalamaan u maleeyma ilaahay wadankaaga ma ku keenay taagantahay wallahi u maleeyma yani waasi ibn aadin gaajo dib dawlaan sha abdonsi intaas soo wada mare in beeraha lagu fasho dhagaxaha lagu jibiyo intaas oo dhan ay soo wada mareen oo maleeymaaya biriga fahad iyo farmaajo ciidamadaas inay u dagaalamayaan laakiin kulleyba la arkay kaligoodna imaamaay ciidamo kaleento ay la tiray hala jiraalayra hasa ahaato inay u dagaalamayaan anigu raali ahaantayda ma qabo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh warhawiyo waxaan harmalay war ceeba meel walba la marlaan war dadku wala sheekaysan laanahay war sidaas ku dhaama war ninkan ficil labadan bariyo soo socota hadda ficil sameeynina ninkan weegiska ka ximaayo waa in fadhinaa filada farmaajo labada dambadana ugu jirta hadii asi tiraahin dib u dhigtiin doorashadana way siduu rabay ila sharci darro ku fadhiyaa meeshe hadii kalena
doorasho qasab boob wada sankuna inka gelinaya in baryo maayo warfiicin la imaado oo soo gashada badbaad qaran ciidan baa haysatiin oo hubba haysatiin oo dad baa haysatiin oo hadal waabeyin dhameeya hadal badan hanima buuxshee xaaqinka iyo dhulka yaa dhamaada xaaqinka dhamaada sida loo xaaqay looxaaso xaqmun hameen iyo maalinka badan dagaal ku soo xumaayo ee mashama rabno dhiig mara oo dhiiggana afar laatan ku inga dilana boqolka aan la ogeyn oo dada intay qortaan faadiya siin farmaajo oo markii wax loo qaban waayey ama ay ka shakiyaan bedileen ma ka warqabtiin afartan keliya la arkay roob la xabada ima soo wada roob la waxaa ka quusatiin ilaahay wajigiisa ninkii ku dhaartay ilaahay wajigiisa ninkii ku dhaartay ilaahay wajigiisa orod ku agmar dheh ilaahay waaba kaa jiraayaa dheh adduunyadan aad hamisay oo qadar ku soo siisay oo layir wilba lacagtii haafaa lagu soo siiyey haafnoo lagu ballan qaaday qadaroo wax dhamaysa waa la diidaba soo dadkaagii ee dhiiggooda maada gadan gabadhii aa ballanqaado saraakiisheeda gabadhaadoo kale ahayd oo ehelkaaga ah marna aabo u ahayd marna aa u ahayd ehel marna aad na matalaysay soo ilaahay wejigiisaa ku dhaaratay roob leh soo kumaada qaadan lacag ilaahay waa kaa soo saaraya adduunye waayaan ku yiri wax ee lacag iyo hanti ii tirtamo leh nasabnimadeenoo dhan haweeyana waa xabaashi ninka xabaalo lambar kow adiga ilaahay waxaan ka baran ilaahay ku xabaalo adoo nool inuu ilaahay ku xabaalan ilaahay ka barina musiibo degdega ilaahay inuu kuugu rido dadan kuu xignaa kuma rabno waa ku nacnay ehli iyo qaraabana nalamatiid qaraabahadaa ba'day ilaahay ka bariya qaraabo ku qabanaysana male waxaa nooga daran odayaasha sideetan jiryada qoryaha noo soo qaato na dilaya bixin iyo xijaarna waana dileen cabdi qayb diidna wuxuu yiri rooble qaado lacag hawiye waxay ku tirayaan malahe lacagtaadi qaado cabdi qayb diidoo teer iyo hameenka ogeedo badaar dheereed lacag baa daldalaysay ha kula gasha lacagta godka nasabnimadeenaa gadatay ehelnimadeenaa gadatay ehel nalamatiid qaraabo nalamatiid kumana rabno ilaahayna calaamad degdega kaasoo bixi waana gadatay dadka najibsho lugahana qabtay waa adiga waa cabdi qayb diid waa rooble waa qoorqoor waa cali guudlaawe waa cumar finish waa cali jeeb ku jiray waa yaasiin farey waa faarax qaroole waa baalkan iisha oodawaa ilaahay waxaan ka baryay calaamad degdega inuu ilaahay inga soo bixiyo inta najabiyey oo na matala oo magaceeni iyo ku qaatay wada xilalka ku wada helay olana wada matalo lugahana wada qabtay ilaahay waxaan ka baryan lugaha ilaahay in qabto calaamad degdeg inuu ilaahay banaanka ingaga soo iftiimiyo tii aakhrin ilaahay ingaga jaro musharaxiinta waxaan dhihi lahaa xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo in cabdishakuura niyadda ku hayna anaga nin kale uu aaminsanahay male saddexdiini haddaa isqhilaaftiin adinka in taallaa saddexdiini ama isdhiiba oo farmaajii fahdi yaasiin isku dhiiba rag laga raayo waa la arki jiray guusha lama wada qaatee ama farmaajo sanadbuu in fadhiya xaaraane bishaaysu inku dhamaysan ka kiciya ciidaa in hiilinaysa shacabka in hiilinaya hooyooyinka in hiilinaya odayaasha in hiilinaya masaakiinta guri walba laga oynaya taagan mid yar iyo mid weynbu in taagan yihiin ka kaca ficilna sameeya badbaado qaran sida ugu dhaqsiya badan soo geliya hadal dambe isu dhegeyna gelin xisaabtamana dadku waa xisaabtameene yaa kow iyo labaatan sano dhibaata iyo shan sano dhibaatana lagu daray mareexaan dambena kursi dambe waaba ka xaaraanba ilaahay hanooga dejiyo markaan ilaahay subxaanahu watacaalaa hanooga dejiyo calan sidamidii waanin salaamay waana ingu badiyey hooyo ciishoota ahay dalkeedii dadkeeda la dhameeyey kana raalli noqdana hadalkay sida ugu dhaqsiyaha badana soo daaya waana in baryo dalka ushaqaysiin dadka ushaqaysiin codkiina meel dher buu gaaray waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.